شعبك سومالا لبدا اوضي نكا عود سيا لبدا كوريا افريقيا تكسد حتوبك نوفمبر وحو وقصور ديرين يا عبر قود واي وحو باينين نستا وح عود يودك خسارو من لبدا اوضي بانا شعبك سومالا مشاهد لمدي اي كو اولوليين لبدا يكون يتطبيع طبانكي وحو وحبا كبتشران كدكتاي iyeynaan ay waxa weeyaan in inay awrkooda ku kacsanayeen oo kursiga ay ku gaareen kuwi dalka hore ugu soo halgameen waxba uma qaban kuwi sool ku soo waxyeelo labena dhaawacbay iyo darxuma u dhinteen marka waxa doonaya inaan halkan ka iftiimiyo markii aan eegay ee aan u fiirsaday ficilada iyo waxa weeyaan hadallada ka soo baxaya xisbiga kulmiye xukuumadiisa labada mas'uul ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay soo baxday in ay yihiin labada mas'uul niman waayeel ah oo waxa weeyaan 8-kii kor u dhaafay una baahan in la nasiyo shacabka reer Soomaaliya waxa ka codsanaya in labada mas'uul ee Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi la nasiyo madaxweynuhu beertiisa iska tago Maxamed Kaahinna hadaanu beer lahayn beer loo daydayo waxa markaatu ah waxay joogaan mas'uuliyiintan sheegay labadii kun iyo toddoba iyo tobankii halkii ay taagnaayeen bay taageen waxay ku hadlayaan hadalladii ay kambeynka ku galeen labadii kun iyo toddoba iyo tobankii waxaa ka mid ah hadalladaas inay kambeynkii labadii kun iyo toddoba iyo tobankii ku galeen mujaahidiin baan sidaan ka wada war qabno 2017kii mujaahidiin baan nahay ku galeen ololaha waa la doortay waxa Soomaaliland jooga kumanaan ka mudan oo mujaahidiin ah oo dalkan u soo halgamay oo naafa ah oo cagabeelay oo waxa weyn iyo agoontoodii baa joogta nasiib darro 7 sanoad ay dalka maamulayeen weli maynaan arag dadka dalka u soo halgamay ee u soo naafoobay ay uga nasiibka bateen ee nasiibka u yeesheen inay maamulaan qarankii Soomaaliland meel ay waxa weeyaan ku ururinayaan ama wax ugu qabanayaan maynaan arag bale iska daaye kuwii dagaalkii sool ku dhaawacmay ee ku waxyeeloobay iyo agoontoodii meel ay ugu tageen iyo meel ay wax ugu qabteen midna maynaan arag waxa media ku jirta askartii ku soo dhaawacantay sool oo dadkoodii ay ka cabanayaan dhaawac waxba loo qaban waayey ay xukuumad waxba u qaban waayey waxa kala soo baxday dhaawacyadii cabanayay in wax loo qabanayay waxa weeyaan waxa loo qaban waayey ka cabanay inay u dhinteen waxa weeyaan dhaawacyadii oo dayac soo gaaray ay ugu dhinteen mujaahidnimadii ay ku ololeeyeen 2017kii waxa waxba kaba jiraan ka dhigtay iyo inaanay waxa weeyaan inay awrkooda ku kacsanayeen oo kursiga ay ku gaareen kuwii dalka hore ugu soo halgameen waxba uma qaban kuwii sool ku soo waxyeeloobayna dhaawacbay iyo darxuma u dhinteen marka kaarka mujaahidnimada ee xaqdee 2017kii waxa weeyaan wuxuu ku soo ilaaday halka waxa kale oo ay ololaha ku galeen 2017kii cunfi kala qaybin iyo qabyaalad bay ku galeen maanta aynu 2024kii marayno labadii oday
waxay taagan yihiin waxaanu doorashada ku galaynaa difaaca qaranka waxa kale ay taagan yihiin bartii ay ka soo bilaabeen 17kii ee ahaa kala qaybintii qabyaaladii qoqobkiyo waxa weyn shacabka Soomaaliyeed ka horkeenkeeda inay ololaha maanta 24 ku bilaabaan waxaan la siib darro ah in mas'uuliyadda xisbiga kulmiye xukuumadiisu ay garan weydo difaaca qaranku wuxuu yahay waxaanu weydiinaynaa difaaca qaranka ma waxa uu yaqaanaan in goboladii Soomaaliland dhamayska tirnaa ee loo dhiibay ee lixda gobol ka koobnaa inuu gobol sool kamid sool la yiraahdo gobol kamid oo sool la yiraahdo inuu maqan yahay ma taasay difaaca qaranka u yaqaanaan difaaca qaranka ma waxa uu yaqaanaan qabkii Soomaaliland lahayd iyo ciidankiisii inay jabiyaan meel alyaala meel kaga waramaan ay garan waayaan waxay ku tusinaysaa wadayadaas 7 sanoood ee dalka joogeen inaanay wax dhacayba aanay ka warqabin maadaama ay taagan yihiin maantana mujaahidiin baanu difaaca qarankaana lagu doray meel ay taagan yihiin iyadoo marxaladda dalku ku sugan yahay dadku loog yahay in 7 sanoood ee dalka maamulay wixii ka dhacayba aanay ka warqabin bay ku tusinaysaa waxaan oran lahaa shacabiga Soomaaliland labada oday ninka cod siiya 2014-ka 13 November wuxuu uga soo dheeraynayaa cimrigooda waayo waxay u baahan yihiin nastaa wax codiyooda kaga khasaaroobin labada oday baan lahayn shacabka reer Soomaaliland waxaan kalaan doonayaa inaan isbarbarli ku sameeyo laba guddoomiye xisbi guddoomiye waa guddoomiye xirsi Xaaji Cali Xasan oo ah guddoomiye xisbiga wadani guddoomiyena waxa weeyaan guddoomiyaha kulmiye maxamed kaahin axmed xirsi Cali Xaaji Xasan dowladdii siinaayo markii ay dalka timi waxqabadkii ugu weynaa ay ka qabatay gobolada bari wadada isku xidha tog dheer iyo sanaag markii ay hidistay waxaa mas'uulkii ugu sareeyay ee waxa weeyaan ay u igmato xukuumadii siinayay inuu fuliyo wadada ceeri gaabo isku xidha tog dheer xirsi waa ninkii soo saaray ceeri gaabo u hura waxaa haysaan ilaahayna tacabkiisii iyo waxa weeyaan wixii uu waxa weeyaan qorshihii uu dejiyay wadada ceeri gaabo wuu suurageliyey waanu ku guuleystay waxa weeyaan way fushay wadadii ceeri gaabo ee tog dheer isku xidhaysa waxqabadka ballaaran ee shacabiga reer Soomaaliland ka marqaatiga yahay buu guddoomiyaha xisbiga wadan xirsi Cali Xaaji Xasan dalka ka qabtay intii xilka dowladnimo hayay maxamed kaahin axmed waa guddoomiyaha xisbiga wada xisbiga oo maxamed kaahin axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye wuxuu ahaa 7 sanoood buu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha 7 sanoood wasiirka arrimaha gudaha wax alyaala wuxuu dalkan u qabtay la garan maayo awooddiisina waxay ku soo ururtay inuu bishaaro baanday soo deyn kari waayo wax kale iska dayay waa wasiirkii xukuumadda Muuse Bixi ugu awoodda badnaa waxqabadkiisii wax yar oo ka mid ah wuxuu awoodi kari waayey inuu bishaaro baanday maxamed kaahin ku soo daayo labadaa guddoomiye shacabka u garqaadi ninka ka mudan waxa weeyaan inay dhisaan shacabiga Soomaaliland oo dhan baarkay ambalaas tuuladu ka soo jeeday maxamed kuma celin waxay ku celceliyeen xukuumadda kulmiye iyo kulmiyeyaha xukuumadda waxay ku celceliyeen mucaaradka ka dambeeyay wixii dhacay ee ku dhacay ciidanka waxay isweydiin mudan oo waxa weeyaan in bulshada reer Soomaaliland ay waxa weeyaan ogaato mudan maxamed kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ee janaka ciidanka waxa joogan laascaarood iyagoo wada jooga janaka ciidanka wuxuu ka dhawaajiyay ciidamadii hubaysnaa ee sool soo galay
إلى هاي عيدام السومالين وكدواتي وسير كنا ولا شو عيدام دي وين وش جاي أنا وحويان يجو عيدا كي السومالين إنه إلى هاي نسوي وين جرد هذا بعكده حتوصل قبل كي صار وحا كده عيد مشغانا دقي منك عيدا كوسه جامية بع أيه وحويان أيه تبي عيدا كي وحويان يقرأ نبدي سوى حد شبيه إنك معارض كها، أنا ما نديت بوه هاي سوى حويان أيضا، يو حويان إن حويان يوم مسؤولية طن عن كل هاي، كيف الله بدأ أيده كشبيه، وحلاه هاي، فلار دقل قل شو كهذا بقعدة، حكومة كل مي حكومة ديسو، وحلاه جب هاي هاي، شو بعد عد، ويكب حيان، واحد عشان لا تكب بشه. baarlamaanka Soomaaliland waxa ka codsaday isagoo isku duuban inay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha u yeeraan weydiiyana wixii dhacay ee ku dhacay qarankan lagu lana xisaabtamo waayo taliya guud ee ciidanku waa madaxweynaha arrimaha gudaha maxamed kaayn axmed baa ka masuula marka sharcigu wuxuu dhigayaa wixii dhacay lagu lana xisaabtamo cid kale ee kula galgashaan waa xaaraan mustaxil mucaaradku mandate uu haysta waxa weeyaan wixii dhacay inuu wax weeyaan ka hadlo ma jirto waxay fadhida kulmiye iyo xukuumadiisa wixii qaranka ku dhacay ayuu fadhiyaa cidda la xisaabtamay sara waa goleysha waxaan ku codsanaynaa dadka shacabkiina in la xisaabtamaan waa maasintii ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121